labaad waxaan shiiqa weydiinayaa nin saaxiibo aan nahay ayaa naagtiisa furay saddex dalaaq ayuu ku furay marka waxa uu iga codsaday inaan maxral u sameeyo sidaa ayaan sameeyey oo gonaatii waan guursaday uur ayayna ii yeelatay meherkaas ma xalaal baa diinta islaamku maxay ka qabtaa alxamdulilaah meherka horta xalaal maa xaaraan wey waxaad samayseenna waa dembi kamida kabaa'irta waaweyn dembi kamida kabaa'irta waaweyn baad samayseen nabiga nabi sal slam waxaa ka sugan inuu yidhi lacana allahu lmuxalila walmuxallala lah kan wax xalaalaynayo saa'ilkan si uu isku tilmaamaya iyo kan loo xalaalaynaya ee maxlan ii sameeyey labadaba lacanad ilaahay aa ku dhacda nabi maxamed yihi sal allahu alayh wasalam marka dembigu haddii lacanadba nabigu yir sheegay oo lacanad soo gashayna dembigu kabaa'irtu ka mid yahay walidaalika culummo badan ku dareen dunuubta kabaa'irta waaweyna markay wax ka qorayeen bay taxliilkan ku dareenayaan xalaalnimada saa darteed meherka iyo nikaaxa sidaa ku dhacay sax maaha mana asixin asaxu lqowlayn qowlka madhabkeena shaaficiyada ah way dambaabeen laakiin waa saxayaa qowl daciifa waay oo daliil ka hor imanaya saas darteed waxaad gabadha ugu tagtayna xalaal ma ahayn ilmaha hadduu calool gala muxuu noqonayaa ilmahaasi haddii aad ogeyd in nikaaxaasi uusan waxba ka jirin oo xaaraan yahay haddaad ogeydna ilmuhu u calwey haddii aadan ogeynna shuhadaa darteed ilmahaad dhashay oo nasabkiisa adiga kugu abtirsaduu noqon hana layska daaya arrimahaas wabillahi towfiiq